iyadoo degmada ay ille gobolka Nugaal ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maanta waxaa kooxaha diiwaangelintu ay u ambabaxeen deegaanada hoos yimaada degmada Ayl oo la qorsheeyay in diiwaangelintu ay ka dhacdo. Gaadiidka iyo kooxaha diiwaangelinta ayaa galabta ka ambabaxay degmada Ayl iyagoo ku sii jeeda deegaanada hoos yimaada degmada si ay u sameeyaan diiwaangelinta dadweynaha. Faysal Khaliif Barre oo dhanka wacyigelinta u qaabilsan guddiga doorashooyinka Puntland ee Tiibek iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee degmada Ayl ayaa ka warbixiyey sharaf noo ah in galabta ay dhammaan gaadiidkii iyo shaqaalihii diiwaangelintu ay ka baxayaan degmada Ayl oo ay u baxayaan tuulooyinka hoos yimaada dhanka Hawdka iyo dhanka Yaxdaba. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa maarta in si nabadgelyo ay ku tagaan isdiiwaangelintuna ay ka wada bilaabmi doonto dhammaan deegaanada hoos yimaada degmadan Ayl maalinnimada berriya. Dhammaan horta galabta si nabada waxaa ku amabaxaya goobihii loogu talagalay inay dadku isu diiwaangeliyaan gawaaridii iyo shaqaalihii aadi lahaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in markii ugu horreysay aan qabnoqotii ugu horreeyay ka shaqeeya arrintaas oo dadka reer Puntland waxa weeye number kow diiwaangeliya. Waxaan jeclahay inaan fariinta koowaad u diro dadka ama shacabka ay dhalinyartaas aqoon-yahanada ee dadka diiwaangelinta ku soo wajahan yihiin. Waxaan leeyahay dadkaas u diyaar garoow la shaqeeya iyo waxa weeye xarumihii ay ku shaqeyn lahaayeen u sii diyaariyaan. Ilaahayna waxaan ka diyaariya anaguna waan wada soconaynaa, waa wada xiriirinaa haddii rabbi idmo. Arrinta labaad oo aan diriyo waxa weeye in loo kaco dhammaan dadweynaha reer iyo kacaaniin inay isdiiwaangeliyaan, in la sameeyo guddiyo dadka ku dhiirigeliya inay isdiiwaangeliyaan. Maanta ma aha maalintii aynu gadaal isu dhigi lahayn, waxaynu ku jirnaa tartan baynu ku jirnaa. Waxaanu la tartamaynaa deegaanada Puntland oo dhan. Diiwaangelinta la sameeyo waxaa ku xiraan doona haddii rabbi idmo waxyaabaha la qoondaynayo oo dhan. Si hadhow hadda qoondo fiican aynu u helno oo waxa weeye meesha dad baan rabaa, meel aan dad joogin, caafimaad iyo waxbarasho waxaa lagala doonayaa. Meesha populationbadan baa waxa weeye arrimihii bulshada oo dhan ku horumaraya oo adeegyadii la geynaya. Marka dadkayga waxaan ka codsanayaa reer Ayl iyagoo mid ah, haday ururo yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, iyo hadday haween yihiinba, inay ugu horeyn ka wada shaqeeyaan sidii dadka ugu badan isaga diiwaangelin lahaa degmada Ayl. Anagu Tiibek ahaan waxaanu diyaar u nahay xaalad walba iyo duruuf walba inaan ku shaqeyno, inaan dadka u adeegno, in haddii rabbi idmo aan noqono dadkii ugu horreeyay oo barnaamijkan habka qabiilka wax lagu qaybsado dadka ka saara haddii rabbi idmo. Diiwaangelinta ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka sii socoto degmada Ayl iyo deegaanada hoostaga. Jaafaande, Puntland TV, Ayl.